كرا بما عنده من إمكانيات إذن أيها الأحبة تلدوا حويا إلهينا أبو ريبا يقانا نفتني وحيكو إصلاحيس سقا أبو ري سقانا قرنيا وحيكو إصلاحيس وحي يكو إصلاحيسين الرسوش اللي سودين رسوشنا وحينا برين إنه ربنا عابدنا قف بنا آدم وقمان أو توصل نقرنه سيد النتيجة ونكسن آخره وهل كرم أدون كنا وحلينا شغينو امتحان يهي وحي اللي نقول اتحامين إنه أما كو صبرنا أما كو مهد نغمه دي عافمات لغسية إناد مهد نغضيت هداد حروستنا إناد صبرتت هداي نلاشو سيدان نقطه ويفضودانيسا ردنيا معانا ويالانيسا وطمانينة القلب قفق هدوها له يا إلهي الرالي أهشيسة وحكم غنيمة جيران ولذلك بقى علماء دي وين الرقم ده إبراهيم بن الله تبا وحلقة شيء وحلا يدي شيخ روديو قلالان أيوة بيجا فراد دخصدي رودي قلالان هذا قياس أيوة بيجا دخصدي الرسول قاصد نمعذ أنه هنا ده بقفتو يدوك تيبون وين وقلا درير الواحد ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya webiguu daraya si uu raamin karo waxaanu leeyahay low calamat almuluuk hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaanu nimco hayno way nugula dagaalami lahaayeen waayo ninkani tumaniinatu lqalbi buu hayay ilaahay buu rumeeyey caabuday ku kalsoonaaday noloshu uu arkayay waxa ay tahay dhadhankeedu garanayay nolosha hadafka laga rabo garanayay sida awgeed bay u fududayday u arkayay nin cala tariiqa jidkii saxaha haya inuu yahay idan waxa kaa maqan maaha waxa qofka ka farxiyaya waa waxa kugu jira iyo waxa aad dareemayso iyo sida aad u fakarayso iyo waxa hamiga ku haya kaas baa qofka waxa farxad geliya waxaan ku soo koobaya warka markaa in madaxweyne la noqdo guul maaha ee waa mas'uuliyad la kororsaday in lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas'uuliyad la kororsaday in magac weyn la helaa guul maaha waa mas'uuliyad la kororsaday laakiin ama madaxweyne ahaw ama taajir ahaw ama magac lahaw ama miskiin ahaw inaad ilaahay raalli gelisaaba guula idan qof waliba wuu guulaysan karaa bima cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa waxaad haysataa intuu leeg yahay haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada waad guulaysan kartaa alimaamu alcaadil toddobada jannada carshu raxmaan harsanayuu ka mid yahay haddaad nin dhallinyaro oo dhowrsoon oo akhlaaq leh waad guulaysan kartaa shaabu nasha'a fii cibaadati illaah waad guulaysan kartaa haddaad qof yacni mustawaha nololeed ee aad joogto guushu markaa kuma xidhna adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah waad kadeednaan kartaa adigoo taajir ah waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh waanad kadeednaan kartaa adigoo faqiira intaba kadeedku wuu la socon karaa guushuna way la socon kartaa idan guush iyo kadeedku ama guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna kaa kuma xidhna waxa uu ku xidhan yahay inta aad rabbigaa xidhiidh la leedahay inta aad nolosha macnaheeda fahmayso inta aad garanaysa maxaad u nooshahay qof hadduu maanta dhaqaaqo socdaal galo meel uu socdaana aanay jirin se uu yidhaahdo mar qudha nasan maayo ow daalo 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 muxuu kororsado waxba ma kororsan soo maha laakiin haddaad hadaf leedahay haddaad rabto inaad berbere gaadho waa hadaf la garanaya mar umaad gaadhi doontaa waa hadaf muxadada nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo 60 sano ama 70 sano lagu siiyey way dhammaanaysaaye haddaad hadaf ka yeelan weydo waa inaad rabbiga raalli geliso
jannana raadacaysatid naarna ka badbaadid hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo noloshu qiimo ma leh wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh waad kadeedanta inta kadeedan baad ku jirtaa waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa gaadhi iyo daar iyo waxaasi maaha wax lagu qiimayo qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha gaadhigu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha qofku intuu rabbigii ku xidhan yahay u dhow yahay buu qiimihiisa dhabta ah yahay taasuun baana aakhiro marka la isugu yimaado wax anfacda adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka bixisa ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn marka sidee su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah si fudud baa lagu gaadhaa dhammaantiinna waa gaadhi kartaan waa jidkii nebi maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam dhammaantiin waa gaadhi kartaan dadka ha xamanin ha caayin ha maagin akhlaaqdaada hagaaji bini aadamka si fiican ula dhaqan waxaad ka xoog roontay waa cadaalad samee salaada iyo zakada iyo cibaadaadkaaga samee akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan waa in nin waliba awoodo in lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna waa in qof waliba awoodi karo idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi dadkoo dhammi waa gaadhi karaa nebi maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane ninkii isagu diida mooyaane dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi ninkii diida mooyaane oo yaa diiday baa la yidhi oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannuu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyn tahay kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin kuma xidhna inaad madax tahay iyo inaanad ahayn kuma xidhna inaad cilmi badan tahay iyo inaad cilmi yar tahay waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa directionka aad u jeeddee raacaysa ma waddada xagga ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa waddada xagga ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liya adoo faqiir iyo adoo waxhaysta iyo adoo maamuus laba ta xagga naartana intaba waa lagu mari karaa labadaa wadda inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leeg tahay ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu طariiqa xaqa ayna tusiyo اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إذن إن ليس لكم حدنا إن يرتقي إن الويت